xalay iyo weliba magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baykuni ee munaasabadlanka dabaaldegay xuska sanad guridii koobaad ee markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdiraxiis Xasan Maxamed Lafte garan helibaanada golaha wakiilada Koonfur Galbeed si aqlabeedle ka doorantay 19kii December lamada Kaytumisiyadka walibana oo ka haystay dabaaldegay sanad guridii koobaad markii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliland dooraday madaxweynaha lamaad ee Koonfur Galbeed munaasabada waliba haytay tajawij ee kooxda fanaaniinta Janawka iyo kooxda Onkod Meelasi ee ka bandhigay heesi ku turjumo wax qabad ka madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Walibana munaasabada uu qayb galay mas'uuliyiin ku tirsan dawladda federaalka Soomaaliya xilibana wasiira gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya gudoomiyaha golaha wakiilada Koonfur Galbeed Mudane Abdiqaadir Shariif Sheekhoon Amaye wasiir ku tirsan Koonfur Galbeed iyo saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo han Koonfur Galbeed iyo Marti Sharaf Shargadiisa ee ururada bulshada rayidka magaalada Baydhabo munaasabadda waliba haytay inta badan meelaasay uu ku hadlay walqabad ka madaxweynaha Koonfur Galbeed aan ka horeba meelaasay ku hadlay gudoomiyasha gobolada Baybako iyo Shabeelaha Hoose oo ay ku hadlay walyaaboon qabsan muddadii halkaasna madaxweynaha Koonfur Galbeed hilkahay deegaanada talaabooyinka horumarineed la qaaday Abdiaziz Dowladi ka soo raacay dhisnaay laakiin may buu dawlad wanaagsan iyo inay toban hagaaji maamulka oo dib lan habay yel ku dhisi aan sidii isin boodigna fataadii noo ay meelo aafiga ku metay dibdal madaxweyne Abdiaziz gurmad ki la soo biyo soo gaamiyo ya may ku hayat barnaamijka dawladda federaalka ka koy gurmad ku sigaa la soo biyo dibdal way ba akiigay in airport shan la dayatro aan madii hor masaydan diyaarada seedan may kiigay in isbitaalka la dhagax dhigay isbitaal guud ka dhisa saldhigii booliska oo suunaad la dhisay oo aan may la raay bismillah bilaawtay aad muska maraayt mashaariicdaasi oo yana walla fuliyi wagaanta la kaayay may kale madawina amaray maayeen aafid oo dadko bildaal markas koo dii fadhedeen in xal lan helo hada qorshe la gajarayaan in oo may la raay ku gudub yadan aan guuraka sanad ka hor muddo la ala masaray way oosnaayay dawladda tiyada ee dawladda raqdoor la horay balantaas aan intaal hada sanadon markii gooraytay walbadan in qabdo laakiin talaabadan lama maay fadaan toobadan tahay hoob nisar ko deminna noo haysan intuu ee dawladda sanay la horay eedma jaani balmaroon eedma Soomaaliya roon eedan ka tabo qol kamar bedel tiri eedmo bay doogu badin laakiin ma haysan ama dhabta haysan eedinka uma sii hayo gaadid ma sii hayo fasaas ma sii hayo hadaroosha ma ku turi madan oraalka deegaanimay arintaas ma ku falaan in ma daraa in talaabo lagu qaado badaw ma daraa raisu barnaamanka maxamed mursal ana ka soo dayay jeer ka soo waa baas dhan kanni araadada soo jarmi sidaan ki ay ma leeyahay oo daraasan in horay dalka arwaa faraahdi ila arteeyo iyo rabbi roo lu horay bensha gal faraah taska dabada ta faraah mi dadka ma la raay faraah oo wasiir faraah mi dadka ma la raay inta ka faraah mi lamada dagme inta ma horay garoonka xudurna bas oo aan garoonana dhisin hegaasareedaso salaam aleekum warahmatullahi wabarakatuh arare Koonfur Galbeed aan hortooda ku cadeeyo marti sharafta kale ugu horeeyay gudoomiyaha baarlamaanka federaalka halkan fadhiya xilligi adadiga madaxweynaha ahayd ee Koonfur Galbeed Soomaaliya lagu doortay 2018 bisha December gobolka Shabeelaha Hoose wuxuu gaaray horumar aan horey waligiis uusan u gaarin taasoo ah waxaan ka hirgelinay oo laga dhisay waddo 10 km ee runtii dib u dhis lagu sameeyay waddo 10 km ah laga bilaabo degmada Afgooye ilaa iyo Sabiidii aan noole taasoo ahayd xilli roobaadkan hadda lagu jiray waddada kaliya
ee laga isticmaalo gobolka shabeelaha hoose aan looga baqaynin shabaab aan looga baqaynin burcad kale oo ay runtii dadka si firiya oo aad iyo aad runtii ayagoo isugu kalsoon ganacsigii wax walbaba laga fulinayo mudan madaxweyne waxaan horumar fiican ka sameynay howlgaladii sidaas la mid ah bariire deegaanka elsaliini iyo degmada awdheegle maanta waxaa ka taliya ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed iyo dowladoodii iyo maamulkoodii oo isku duuban waxaana babanayay calankii soomaaliyeed iyo calanka koonfur galbeed soomaaliya taasoo aan ku keenay dhiirigelintaada joogtada iyo xiriirkaaga iyo talabixintaada joogtada dhinaca amniga cabdiqaadir shariif sheekhuna maye guddoomiyaha baarlamaan koonfur galbeed soomaaliya oo uu siina meelo ku hadli iyo hambalyay bogaadeen andari madweynaha koonfur galbeed soomaaliya uu socona bogaadiyay horumarada faylaatiya tallaabsatay koonfur galbeeda salaatu wasalaam calaa ashraf almursaliin sayidina maxamed waali wasaxbi ajmaciin guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalk soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka madaxweynaha dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya baarlamaanka dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya xildhibaanadiisu ay u doorteen inuu noqdo madaxweynihii labaad ee dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya mudane guddoomiye waxaan rabaa oo keliya inaan ka markhaati kaco anoo ku hadlaya magaca baarlamaanka dowlad goboleed koonfur galbeed soomaaliya dhammaan waxqabadkii halkan caawa ay ku soo bandhigeen wasaaraduhu runtii intaas waa ka badan yahay wasaarado badanoo waxaa jira dhowr iyo labaatan wasaaradood oo aanan waxqabadkooda lasoo bandhigin laakiin waxaan rabaa inaan ka markhaati kaco mudane guddoomiye oon idinku wareeji doono qoraal ahaan waxaan haynaa 7-kii february barnaamijkii madaxweyne cabdilcasiis uu soo bandhigay ee ku saabsaneed waxqabadkii waxa uu qaban doono xukuumaddiisu runtii 7 arrimood oo uu ka hadlay 7 arrimoodba caawa waxaa ka markhaati kacay barnaamijyada halkan laga soo dhigay maxamed cabdiwaare madaxweynaha dowlad goboleedka hirshabeelle oo munaasabadda ku hadlaya buu sheegay inta koonfur galbeed ee higsadayta horumar dowladnimo iyo wadajira iyo madaxweyne isku duuban oo ka wada shaqeeya horumarka iyo amniga koonfur galbeed waan arkaynay 2 maalmood ayagoo weliba waqtigoodii ka dhacay maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya oo gebagabadii munaasabadda lanka dabaal degaya sanad guridii koowaad ee madaxweynaha koonfur galbeed soomaaliya buuse madaxweynaha uuse kala dardaarmay uuse ka shaqeeyey horumarka iyo dowladnimada koonfur galbeeda welibana saas haatoo bulshid reer koonfur galbeed ku usday intii oo la shaqeeyan madaxweynaha koonfur galbeeda oo haddaan ka danbaweydiiyey madaxweyne lafta garayno warbixintiisa nasiye oo uuna safaylin wada dhegaysani marka koreyt walin hambalyeen madaxweynaha iyo xukuumaddiis iyo reer koonfur galbeed sanad guurida ha ku wareegtii halka sana iwal qubadka oo la taabado qorooyo suubiyan inka hambalyeen runtii walilana hadal badan ma sheega hogaan daacaddee dhuljay daacaddanga iyo shacab daacaddee oo dhuljo daacaddanga weli deeri koraana walkastiyo hiigsadaayan ilaahay wali siin kutuugana in niida tiidin dhinigu wada jeediyey southwestna wali inku tuugan horumara ilaahay inku tuugan eediyada maasintiin faysal dhaay xuseen raadiya telefishan koonfur galbeed magaalada baydhabo